لكن waxa isweydiin leh hortay dadkoo dhan qofkaad wax dameeraha ka weydiisa ma uu kugu qosliyaa ama uu kula yaabaya, laakiin dad badan intii dee buugga aan waday galabuun baan maqaxiyaha hargeysa ka mid iska fadhiistay iyo dee markaanu fiilalka wasaaradda xanaanada xoolaha aanu ka shaqeeya markaanu fiilalkaa baxno waxaan arki jiray dameeraha oo guriga duleedka iska xidhan fiilkaa marka laga yimaado magaalada iyagoo laamiga xilliyada roobku da-ayo laamiga meelaha iska fadhiya. Marka markii horeba aniga dabaq gaara igu yeeran jiray waxaan su-oran jiray warni iyagoo bahalahan iyagoo maadaama duyooyinka la manaafaca sida ka mid a yihiin in sidan loo daryeelo loo dhaamo mala dhaami lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kulan wanaagsan mar kale. Kula soo dhawaada barnaamijkii kulanka gorfaynta. Waxaa maanta marti ku ah Dr. Ibrahim Maxamed Kaahin oo ku magac dheer Dr. Dhuxul. Dr. Dhuxul waa nin bartay caafimaadka, waxaa loo yaqaano fitineriga ama caafimaadka xoolaha ama xayawaankaba, caafimaadka aan dadka ahayn. Marka Ibrahim, waxaan kala sheekeysanayaa, wuxuu hadda joogaa dalka Uganda, waxaana wax ka bartaa jaamacadda KIU. Halkaas wuxuu ka diyaarinayaa shahaadada labaad oo isla caafimaadka fitineriga ah. Marka isaga hadhowta wax yar ka hadli doona. Ibrahim wuxuu qoray oo aad iyo aad u cajiiba buug uu ka qoray dameeraha. Wuxuu bixiyey buugga Duunyadii la Dayacay. Ibrahim, soo saamaha. Aniga ogaalkayga maan arag buug hore dameeraha laga qoray. Waxa weeyaan ninka Dhuxul waxaa ku kalifay inuu dameeraha wax ka qoro. Hawshaas waa hawl aad iyo aad u cajiiba. Hawshaasu waxa weeyaan tacab badan geliyey buuggaas muduu qorayey. Maasha Allahu, hadduu soo baxay buuggaasaan kala sheekeysanayaa. Aan marka hore soo dhaweeyo Dr. Dhuxul. Soo dhow Ibrahim. Cabdishakuur Maxamed Muuse, heer sare, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waa dhowe. Allah ku xafido. Ibrahim, adigoo in yar horta igu yar noqonaya kaynan buugga gaarin oo aana halkaad hawlaha dameeraha ka soo gashay, Dr. ayaa magacaaga ka horreeya. Markaa sidaad ku qaadatay iyo bal dhaktarnimadaada inaad in yar ka hadasho. Hawal, markii aan dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ayaa waxaan bilaabay kulliyadda veterinary-ga ama dibdulbaydari iyo dibdulbashar iyo dibdulbaydari ka xoolaha iyo ka dadka weeye. Markaa anuka xoolahaan bartay veterinary-ka, waanay dee veterinary-ku xun bay ka shaqeeyaan ilaalinta badqabka bulshada, sidii macnaha dee xayawaanka iyo xooluhuba dadkay la nool yihiin, waana la manaafacaad. Markaa sidii halisaha iyaga ka imanaya anay bulshada ugu gudbi lahayn, imikana halkan waxaa ka diyaariya kulliyadda ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, kuwaasoo imika dalkeena aad looga baahi badan yahay markaan eegay. Marka walaal, sidaa weeye, aad iyo aad umahadsantahay. Marka duurjoogta waxaad u diyaarinaysaa qaab noocee ah? Ma caafimaadkooda, xanuunada ku dhaca, mise sidee? Imika guud ahaan waxaa naloo dhigaa inta ugu badan sidee lagu ilaalin karaa. Marka waxaa la idhaahday adduunku wuxuu ka kooban yahay deegaan, dad animalism adigu dadkii xoolihii xayawaankii laysku daray. Markaa deegaanka ilaalintiisu labada kalea ku jirta. Haddii imika deegaanka la ilaaliyo, waxaa kusoo jiraya duurjoogta ilaalintooda. Markaa waxaan barannaa inta ugu badan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, duurjoogtana sidii deegaanka loo ilaalin lahaa si ay duurjoogta. Laakiin maaha caafimaadkooda, caafimaadkooda iyo xanuunada ku dhaca ma barataan? Parasitologigooda wuu ku jira, xanuunada ku dhaca wuu ku jira. Iyo xanuunada dadka usoogudbinayaan, haa, iyo sidii xuquuqiyaadka ay leeyihiin loo ilaalin lahaa, inaan la dilin, inaan la ugaarsan, inaan meel lagu xidhan. Wahagaag Ibrahim, waxaynu gelaynaa halkii ay u dhimatay iyo buuggii aad ka qortay Duunyadii la Dayacay. Goorma ayay kugu dhalatay inaad ururiso xogta buuggan ama dhiganaha buuggan aad ka qortay dameeraha? Cabdishakuurow, waa su-aal aad iyo aad muhiim ah, waana su-aal wanaagsan. Hortayda ugu horreyn, cid kastoo aragta mawduuca ama buugga dameeruhu aad bay ula yara yaabta, waanu soo jiita. Markii kulliyadda xanaanada xoolaha dhammaystay 2019-kii ayaa inta badan suuqa iyo meelaha iyo dee markaanu fiilalka wasaaradda xanaanada xoolaha aanu ka shaqeeya
markaan fiilalka baxno waxaan arki jiray dameeraha oo guriga duleedka iskaga xidhan, fiilka marka laga yimaado magaalada iyagoo laamiga xilliyada roobku da-ayo laamiga meelaha iska fadhiya. Marka markii horeba aniga dabaq gaar ah igu yeeran jiray, waxaan odhan jiray warni iyagoo bahalahan iyagoo maadaama duyooyinka la manaafacatsada kamid yihiin in sidan loo daryeelo loo dhaama mala dhaami lahayd. Marka markii hore sanaas ay ku dhalatay, markii dambe ayaan sawiro dameerahaba intaan ka yara qaadqaaday soo dhigdhigi jiray, xanuunada ku dhaca wax ka yara qoray oo aan dhigannay. Markii hore labadaan sameeyey ayay markii dambe igu dhalatay in buuggan aan sii qoray saa ay u soo dhacay. Marka xilligaas goormay ahayd? Waxay 2019, laakiin markaa waxay igu kalifay 2019 arrinka dareenka markii hore jiray aniga markii hore igu dhashay sii dhiirigeliyey oo sii xoojiyey. Tababar 2019 lagu qabanayay Mansoor oo ku saabsanaa dameeraha, kaasoo lagaga hadlayay sidee dameeraha handa sidee loo qaban karaa, sidee marka lagu xulayo kooraha iyo xarigan, sidee loo ilaalin karaa, sidee xanuunada ku dhaca loo daweyn karaa ee yaryar fudfudud. Tababar saasoona loo qabtay hay-ad VS Germany iyo hay-ad ladha Brook oo Ingiriiska laga leeyo u dooda xuquuqda gamaanka ay soo wada abaabuleen, oo markaa labadaas sponsorka ahayna wasaaraduna sida ay iyaduna ku jirtay shaqaalaha wasaaradda oo gobollada kala duwan ee Soomaaliland la isaga kala keenay 14 gobol degmo ayaa kuwaasan markaa nasiib u yeesho saasan uga mid ah 6 ishuu markaa noo socday. Markaasi markaa igu dhalatay xogtii aan halkaa ka faa'iiday iyo intii hore igu jirtay bal inaan soo saaro aan u dhabagalo sidii aan u qori lahaa buu ka warramaya dameeraha. Dareenk marka laga tago xilliga dareenkaagu oo aad iyo aad moogta kuu saameeyey, tallaabooyin aad qaaday, sawira aad qaaday, waxaad qortay, aad aad ugu fiirfiirsatay xaaladda dameeraha iyo siday u dayacan yihiin, laakiin ka hor yaraantaadii dareenka miyuu kugu jiray? Hortaniyow dee kolley dameeruhu waxaa jira xoolaha sida xoolahan kale maadaama xoolahan dabjoogta domestiga ka mid yihiin, way nolosheenoo dhan bay ku dherrayin oo way naga agdhowyihin, manfac badanna bulshadeenna way u leeyihin. Anigu burcaa joogay, burcaa lafteeda dee dhuxusha iyo xaabada iyo wax badan iyo ciidda guryaha lagu dhiso ayaa lagu soo qaadi jiray, waan arki jiray. Beri dambaan miyiga u baxay oo qolooyin ehelkayga miyiga degan hawdka burcaan u tegay, waxaan arkay sawayto biyaha lagu dhaansado, itaa magaalada la keeno oo ceelka biyaha lagaga dhaamiyo ama barkad ayaa la sii deynaya, gurigii toos baa buu tegaya. Markaa berigaasa igu yara dhalata in markaasaan dee dareemo badan oo soo taxnaa aan eegay eegaan u fiirsaday. Markii dambe Ilaahay baa mahad iskale, markaas ay ku curatay in niyow ay la joogo waqtigii dameeraha af iyo adinba dee siday nala markaad eegto bulshadeena iyo afafka kalaba saan maqlay inta ogaalkayga intaan arkay, dameeruhu af iyo adinba way iska caayan yihiino. Carab iyo luuqad Ingiriis iyo af kasta dee waa taasoo waa waa lagu caayay. Tusaalaba haddii lasoo qaato dameer xumaan baa lagu xasuusanaya. Markaasaasa ay ku dhiirigelisay balin dareenkaa dadku ka qabaan. Watabtaadu sheegtay wey waxay ka mid yihiin xayawaanka laysku caayo, waana xayawaan Ilaahay abuurtay oo la manafacadsado, waana qaladaadka la sameeyey bulshadu, maaha in mararka qaar waxaa arkaysa qofkii lagu leeyahay war waa bahal xuno dugaag, war dugaag Ilaahay baa sidaa u abuurtay. Marka sidee marka adigu aad baad uga damqatay marka in xayawaan la manafacadsanayo, la liidayo, la caayayo, marka adigu waa waxa mar walba ku damqaya adiga oo dareenkaaga aad u sugnaa? Haa, markaasay igu dhalatay in buugga aan qoro dhibaatooyinka dee dameeruhuna dadkuunbaa u haysta xoola iyo sanoo liitay. Markii dambaan sii baaray kolba xogta, marba diinta halkay ka joogaan in Ilaahay subxaana watacaala shan jeer buu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam dameer buu lahaa cufeyr la odhan jiray, hilibka dameeraha waqtigii Khaybar dagaalkii Khaybar iyadoo lagu jiraaba la xaaraantimiyey, berigii hore bahalaa waa la cuni jiray, mar dambaan ayay soo degtay. Nabigu calayhi salaam waxyiga lagu soo dejiyey markaas xadiis nabigu calayhi salaam laga soo wariyey asxaabtu iyagoo karsanayaba in la daadiyo la qubay. Markaasoo adigu sababo badan ay leeyihin adigu waa loo xaaraantimiyey inaanu gamaanku yaraan oo kale. Marka sababahaas xogta markii dambaan baaray xog badanna waan helay inaanu dee sida waxay ahayd Ilaahay ummadda wuxuu ugu jecel yahay xabu naas ilaallahi anfacahu linnaas, wax kastoo duyada dadka manfac u leh waa wax wanaagsan, wax kastoo dee darra iyo dhibaato ulna waa wax sida diinteenu saasi ku beeskaraysan wixii ummadda bini aadamka o dhan dano. Marka maadaama xoolahan aayad qur-aan oo buugga ku jirta waxay ahayd walkhayla suuratu naxli aayadda 7aad, walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha wasiina wayakhluqu maa laa taclamuun,
إلهي سبحانه وتعالى هكا وكلها بغلها دميرها إيه فردها وحن رو أبورنا زينة هن قروح إلى أرلا دون نقدا يا إيه إن فهمتها دتهم كل آه ما إيه فهمتها دتهم أنه يستعمل رفتها إن إبراهيم عمر كانت سي كوبان آد وقد شوابتو غورمان حكت بوغ آد بلوضي حكت تيسا غورمان وكاسو قبض بوغ markii ugu horeeyay 2019kii buu gaaray 4 ka koray sanadka haaf bishii 4 bilood ee dambe la tabarka galay marka intii la laato ka harsanayd wax yar baan koray buu yar yar baan qoray 12 page marka ay buu gaaray dugsi wax ku sirha marka markii labaad markii hore buu yar oo koon baan qoray ee notebook yar markii dambe marba markii ka sii dambeysay dadkii aad waxa faday la joogay inay walaal dhisho doktor caafimaadka dadka oo jacad ay isla dhigan jiray oo shaafici la yiraahdo ayaa markay buuggan ka sii kordhiyo bal hadda inta mid ka sii ballaar markii hore dayan wax yar baaban ugu talagalay markii dambe haddana markii dambe haddana markii dambe waxaan baaray dameeraha iyo cilmiyan caadi dameeraha iyo saaso marka abla ablayntooda bahda ka tirsan yihiin inay bahda gamaanka ku jiraan inay bahda qoobleyda ku jiraan inay qoob bahda naasleyda ku jiraan marka tirsibiisi caadiga iyo markii dambe cilmiga caadiga iyo xanuunadii ku dhici jiray iyo wixii dhan baa markii dambe sii baaray marka aad waxay igu qaadatay 2019kii intii dambe waan ka yara mashquulayo baraan maxjarka berbere ka shaqeynayay 2 sano iyo aad ugu mashquul waan hawlo yararo kala ka yara yeeshay marka buuggu caadiyan waxaan u dhameeyey 2021kii ee 2021kii waa iska intii daabacaad iyo inta iyo safar xal xalkii ah marka ima kun baan rakaara ogolaaday in uu qadaray inuu imka soo baxa dadka qaar waxay isweydiinayaan dameeraha marka wax laga qorayo waa si aad u sheegtay xog intee leg baa la heli karaa marka bal ka sheeke yani sidii aad xogta u heshay meelahaad ka soo xigatay sidii ma garanaysaa aad ugu hawlgashay iyo cilmi baaristaada in yar faahfaahin naga siin wallahi horta waa arrin cajiib ah laakiin waxa isweydiin le hortay dadkoo dhani qofkaad wax dameeraha ka weydiisaba uu kugu qoslayaa ama uu kula yaabaya laakiin dad badan intii dee buugga aan waday galabuun baan maqaxiyaha hargeysa ka mid iska fadhiistay nin yaroo ii dhow baan la sheekaystay dadna ninkii tix baa u curiyeyba uu ka waramayo dameeraha oonan wala hore u maqan marka waxay ku jirtay maasow lahaa abwaan xasangale balaf waxaan ku haystaa beri inuu dameeruhu waraabaha ka baqan jiray bal dhadhami dhegtaydaa bixisaan ka keentay weli waa ka baasay marka deedta dameeriyo sidii marka intii anigu horaan ururin karayay iyo intii jaacadda naloogu dhigay cilmigii xanaanada xoolaha xanuunadii naloo dhigay ku dhaca gamaanka ee dameeruhuna ay la wadaagaan intaa hore anigu markaan ururiyo yaroo xoogaay ahayd markii dambe mar maalin ba dhan baan ku caayay maalin qofkaan is aragno kuwa saaxiib inamaan saaxiibano diinta bartay oo raacdo imika cilmiga shareecada bartay ayaan qaar dameeraha wax kayla weydiiyey aayadaha qur-aanka ii sheegeen ba inuu 4 iyo 5 iyo meelaha kaga jiro qalin baan ku qortay noot yar baan ku qaatay haddana qof kale aan weydiiyey maahmaahyadii dadkaan iska weydiin jiray asxaabtadeeda fadhiya midiba maahmaah ba xusuustaa marka waan qoraa intii dee soomaaliga in caadiga u adeegsanayn marka sidaasaan iyo meel kastay ku jiraan iyo markaasaa dee qofba kugu soo kordhinaya oo xogtii bulshadeena waa karaysa u bushaa afmaalo waa sheekaystaan soomaalida waxay si hagarnaana isaga caawiyaanba waa xogta way kula wadaagayaan soomaalida marka sidiiba bulshadii iyo asxaabtaydiigaag dhawaaya dadkii markii dambena waxaaba laga aqoonsaday qof kastoo asxaabta intii ugu dhadhawaayay wax dameeraha ku saabsan iyo hadduu maqlo wuu ila wadaagi jiray warba dameeraha haddii meelaha baraha bulshada way ugu soo marshangareyn jireen bahalka xuquuqdiisa hala ilaaliyo ilaa markii dambe wasaaraddiiba ayay aqoonsatay ba ninkani nin activitista ayaa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dameeraha oo wixii tababaraya wixii soconaya igu soo xustoo igu soo dartay marka maasha allah xogta aynan ka baxsan soomaalida sidee kugu fududaatay inaad hesho wixii kale caadiya sida kale caalamiga iyo xogaha kale ku saabsan sida kale caadiga sida imaka xogaha ku jiro kale waxaa kamid a in labada xisbiya imaka mareykanka republicanka iyo jamhuuriga mid ahaan jamhuuriga iyo dimuqraatiga mid ahaan calaamadiisu waa waxa weeye waa maroodi ka kalena calaamadiisu waa dameer muddo dheerna way hayma 200 sano muddo ka badan bay calaamadiisu dameerka marka sidoo kale markaan xogaha baadhayay waxaan ogaaday in dalka ingiriiska dameer aanu geli karin dameeruhu sida dadkoo kale waxay leeyihin basaboor ama buug yaroo informational
لا تبوق بوق يروح حقتيسا دمير قاعد قرط وما كلا صفين كرو بوق قاصر الله هاي مويا سيدا دي ايدي بتس بتس قبل الله يعني حيا ولا ذاك هذا الخبيث يقول يا بصدا اي ايدي ايو اللي يهين ساس وكلا كاري ربيش ماركا ساس اي مركا براتا دي هذا قرط بوجاجل القريب على هالشيء انترنت كاد بشيء مركا حكتاس ها بوق بان هاي هاي كان ادوق هبلو شقايه هاي شي اي سر الشقايه ماركا هاي دبرغا تابركه دمير انا قبلت بوق اي nasiisay 10 buuga ayaan qolo ururaysiisay ka soo qaatay oo hablaha ururka hablaha xanaanada xoolaha Soomaaliya buugii baa isagana xanuuno badan ka helay iyo xog badan oo kale iyo waxyaabo badan oo dameeraha ku saabsan Ibrahim buug weyn baa waa imisa buug buugu imaka waxa weye ha buug waa buug weyn waa 200 iyo 160 page weyn markaaseeski cabirkiisuna waa cabirka shanta A5 waxaan loo yaqaano aw A5 cabirkiisu imisa cutub ka kooban yahay ka kooban yahay lix cutub lix cutub adigu lix cutub oo xidhiidha buu ka kooban yahay cutubka koowaad oo hordhaca dameeraha cutubka labaad oo suugaanta dameeraha xanuunada ka saddexaad oo xanuunada dameeraha ku dhaca ka afraad oo faa'iidooyinka ay dameeruhu leeyihiin oo si guud ahaan hayaha manafacaadka soomaalidu say u adeegsatay iyo si caalamiya si looga faa'iidaystay bulshooyinka kale say u adeegsadaan oo ka shanaad oo isaguna xanuunada ku dhaca dameeraha oo ilaa 30 xanuun iyo daweyntoodii iyo astaamaha lagu garto si macal qof tani waxay sahlaysaa dadka caadiga dameeraha dhaqda dadkeen caadiga ee luqadda kale qalaad bara afkoodii hooyo markay xanuun markay arkaan inay afkoodii hooyo inay ku ogaada oo see loola macaamiliyo calaamadihiisu waa maxay xanuunkaas waa sidee sidee uga fogaanaysaa waxaas oo dhan baysaa halkaa ka ogaanay iyo ka ugu dambeeyo ah shuruucaha caalamiga iyo xuquuqaha ay leeyihiin gudaha ogaalkaaga buug kaa horeeyey oo soo ku qoranayn af soomaali oo dameeraha laga qoray miyaad heshay mise jiray inta ogaalkaaga inta baartaan samaysay way hore buug dameer qof kastaan u sheego ilaa anigu idaa jaabaan la xiiray cabdi farxad idaa jaa oo ka aragtay dhiibtay buuga boobay suftacaali waa la xiiro weli wixii guri ma arag dee markaa macraggii hore waaweynaa ee qoraayada hamarka la xiiro dadka soomaalida qof kastaboo aya ka horo ma maqa marka waxa weeyaan waxaad ahayd dee waxaa la yidhaahdaa banka abuur weeye marka waxay u eegtahay inuu noqonaya deynin wuxuu noqonaya meel loo noqdo oo magalasa meel fiican haddii hadhow dowladda aqoonta la sii siyaadinayo Ibrahim buugga waxaad ugu tala gashay in buuggu dadku akhristaan mise meelaha waxbarashada in wax laga barto ku talagalkaaga yow walaa cabdishukuur oo hortay cilmi bulshadu waxaa la yidhaha cilmiga ee lagama dhirgo waxa weeye waxaan ugu talagalay cabdishukuurow in uu noqdo buug cilmiyeed oo bulshadeenna iyo dadkeenna ay ka dhaxlaan in xayawaanka kamida gama xoolaha kamida xoolaha caadigeena la nool ee aynu manficiisana in badan oo kamida manaafacaadsanno ee bulshadeenna dhuxusha iyo caana wax alla beri aan ood weyna joogay waxaan xustaa 1919 waxaan la kulmay meel burcaagtayda qolooyin caana kusoo qaado magaalada kusoo geliyo caano inta caagado midhan la suray marka dameeruhu waxaanay lagu adeegsan ma jiraan hadday dhis noqoto hadday kowd waxaan xasuustaa waxtarkiisa ka mid a miyiga imaka reerka berigii hore awr kale awrta in dee caanamaal baa loo dhaamiyaayo muddaa la kala dukiya laakiin dameeruhu qofka waana iska ag joogayaan waa la kaxaynayaa markiiba oo wax laba qof wada qabanayaan iyota wax lasoo qabto la fadhiisinayo iyo wax haabaa lagu wada xidhayo iyo wax hadhow laga wada dejinayo waxaasoo dhiba isagumaa oo neefka iska ka ag jooga ee dadkii la qabsaday ee tuulada ay tadgeyso baraagta gaari hadduu soo maro awrtu dee way buubayaanba waxay sidaan buubay qubay laakiin dameer harabo agtaadu soconaya waxa la yio wax kowd marka tuulada cariishka doonaysa raashinka waad kaga soo qaadanaysa laakiin awrka waxaa loogu geeya meel magaalada ka yara baxsan baa raashinka loogu geeya waa gacan yare adugu dee yaa meel walba ku geliya meel kasta uu ku gelay Ibrahim aad iyo aad baad u mahadsantahay gunaanadkii baan maraynaa buuggaas hadda wuu soo baxay haddii dadka qaar ay u baahdaan meelhee baa laga helaya horta walaal imika hargeysa waa la keenay qaybtan baran way soo socotaa axmed baa laga soo qaadaya marka insha allah dulahay ka dhigo imika
مكتبات اقرا ايا لقيه لي كراي يا لا حمر نوح لقيه لي كراي اي مكتبات مقاله اقرا هرقيسه يا لا حبوك شو يا لا هرقيس تحسنا حمر بيكو طب حمرنا مقدشنا يا لا حبوك شو بقى لقيه لي كراي مكتبات يا لا حبوك شو اسكر وداك بيكو طب وهيك وحنا جعلها هاي يعني. ابراهيم الوطن كويتيو هدي اي شرتو طبعا وانا ركبت الصمد هذه صوتر طيب وحكو كنت شرت السوغان تميرها كو صابصا وكو شرت يمه ماهيو مركا نلو وداك انير اما السوغان نغطا ما وقنا ساما ماه اما قبي اما وحيد نغطا ما ها مهما هي ها سوغان بدن يا هي سولايتو فاد فرا بدن ايا كوسرا ان وح اد قيم بدن او ها سولايتو دا كميدا ان هاج هاج دميرات ها ساو ملبل ان ما حتى دولكيني دمعوه كجوغا ما حتى وداد كيني ويسدو كو ويس ويسدا كو هيا ما حتى وداد كلي ويسدا اوتالا ما حتى umurehenni owannada ku haya ma hadda umulo kale agoomuhu u yaalla geel waa jilbiibtaa jooga lagu rarkaygiye geelu geelaa cabaadee ma cabaadadaydiiye kolkuu geelu saylamo siigadu bidhlaysaa kuwa awrka leh aan ku orine macnaha adigu tallaabada marka way hees hawleed iyadu haa waxay sawiradadi haa sawiradadi wey waxa aad u qiimo badan gabay uu tiriyey allah u naxariiste cabdiyada faarax abuwaanki caanka ahaa kaasoo markaa adigu isagoo wuxuu lahaa dameeru lahaa meel adigu hargeysa waxoogaa u jirta lagaga soo dhaamin jiray biyaha markaa nina saaxiibayin baa maalin kuuli war bahalkan iska daayo dadkii oo dhan baa dee ku celaadiyey marka gabay aad u qiimo badan ayuu ka tiri gabaygiisa waxaa ku jiray meerisya aad u qiimo badan ay kamid yihiin nin xigay xasaba iyo tol iyo xidid bay dhaanyi waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyey haddaanu xerada berigii ku jirin maxaa ragoodeene alleelaha xilbu iga furtiyo xan iyo ceeb weyne ha yeeshee xasku igala baxay waan xusuusnahay xoolaha qanicaadka waa lagu xanaashaay kolku kolba waxaan la xayraamaya xaaladan baday aniga xaashiyow neefku waa iyo xuliyo hoobaane kolkii laba bahood loo xintamay xay sirmaan noqoy marka macnaha kusheegay markii reeruhu markay isqabteen ilbuiba a qoofka ugu xiday waxaan xadhiga qoofka ugu suray waan xafidayaa xijaabtooyinkii baan ka baqay inay xareeyaane xaggaa u foofi inay yahow ahay xasaradayn waxa weyaan abaalkii iyo wanaaggii dameeraha ayuu maanseeyey maasha allah aamiya rabbal caalamiin waxaa sidoo kale maahmaahyada oo iyaguna aad u fara badan ilaa adigu ilaa kotor maahmaahyood baa ku jira qaar taban iyo qaar toganba qaar lagu liidaye iyo qaar haddii qaar amaana ma hesha horta inta ugu badanba dameeraha waa lacaaya midhmidh baa dee jira dameeri mar bay kuu dhashaa bahashay ahayd mar bay dameeruhu ku dhalaan weylo dameertu mar bay weylo ku dhashaa marka laakiin inta ugu badan waa cay dameeri dhaar raacday dameeri waa dameer sidii goodirkabaha u boodde dameeraha adari qofkii oota ka qaada aruursha dameeraha ta ugu xunbaa ugu haraati kulul dameeraha dameer isku hallayn bay hooye dabada uga nuugtaa dameertu geel ahay kaga diisa khuruufta ay kaga tarta dameertu geel ahay ka diisa khuruufta kaga tarta Ibrahim waxa halkaa ka yar muuqatay waxoogaa in laga xaragoon jiray dameeraha oo dadku aad ugu dhaadan jireen ama geela ama awrta marka qofka dameeraha rarta uu yacni qof awr rarta uu aad uga hooseeyey iyadoo labaduba ay gaadiid yihiin dameeraha adeegsigooda soomaalidu siduu ku ahaa goorma aad yani ay ugu loo isticmaalay bal halkaa ku yar noqo xagga taarikhiyan markaad baadhay maxaa kuu soo baxday horta dameeruhu sida maca gabayadii sayid kumaru gabay ka tirinayay sidaasoo kale mar dambe waxaa jiray isaguna
gabayo badan oo isagana uu ka tirinaya ninka isagana la odhan jiray gabaygan cabdi iida faarax, gabayo kale iyagana waxaa jiray siduu gabaygii ka tirinaya cabdi qays ninkii bergi dowladdii dhexe dameerkii lala xiray درمان يا دلحيس درمان iyo dalxiis. marka markii horeba horta تعدي badan oo lagu hayay way jiraan. sababta ugu badan ee dameer sidan geela ay dadku de u amaanayaan dameeraan sidaa u dhiidayaan laba mid bay ahayd. horta waa mid dameeruhu way dulqaad badan yihiin xayawaanka kale caadiga imika aynu dhaqanno markaad eegto, oo imika geela haddaad ulayso wuu cabaadaya wuu ku cunaya, laakiin dameerku si kastoo de qofku waxaa laga yaabaa inuu ka cararan mooye inaanu wax kaloo dhibaata marar baa laga yaabaa inuu haraatiyo. taa beddelkeeda markaad eegto sababta labaad ee saas oo dhan loo fogeeyey waa xaaraantimeedka cadkiisa la xaaraantimeeyey ee dacaanihiisa xanuunaaba lagu daweyn jiray xanuunka kixid oo kale kixdheerta dadka ku dhici jiray ee lagu daweyn jiray oo dhaqamadii hore dadku ay dadka reer miyiga ay qofka caruurta yar ku dhici jiray siin jiray. markaa dee dameeruhu intay soo dhaqanaayeen ee taariikh ahaan la adeegsan jiray soomaalida iyo ummadaha kaleba marka la eego dee waa kuwa kasoo bilaabmaya ilaa iyo beer iyo maxaa beer shiyaanki ilaa xilligii horta dee nebigu caleyhi salaam waa bulahaaba nebigu dameer baa bulahaa cufeer la odhan jiray oo wuu fuulayba. markii hore dee waataa hilibkooda waataa la cuni jiray markii dambe la xaaraantimay. shayga ad inagu dad islaamayna wax kasta waxaynu ku qiimeynaa sharafta iyo karaamadu leeyahay waxaas qiimuhu ilaahay agtiisa ka leeyahay. meel ka sarraysa ilaahay xayawaanku shan jeer qur-aanka ku xusay ee usaa ilaahay subxaana watacaala uga warramayo inuu bulshada ilaahay u abuuray inuu arlada ziinat qurux yahay walkhayla walbiqaala walxamiira ee tarkabuuha wasiina iyo inuu ilaahay manfac iyo in la adeegsaday ilaahay uu abuuray. waxaan xasuustaa suurad ku jirtay beytka suuratu naxl ayaa waxay ahayd haddii aanaydu alaabaha waxaa ku qaadataan rukuubka waxyaabo iyo alaabo iyayna ugu kala socdaashaan meelo fogfog haddaa idinku qaadi lahaydeen shiqa iyo dhibaataa ka mari lahaydeen kow. markaa qiimaha ilaahay subxaana watacaala waxba diinta de islaamkuna wax kasta xaqii iyo xuquuqdeedii way ka hadashay ilaahayna subxaana watacaala waxba uma abuurin dhayal iyo cabd. markaa aad iyo aad inkastoo dee tirakoob waddankeena aan lagu hayn laakiin tira ahaan dameeruhu meelheebay ku badan yihiin bal arrintaa yar haddaad wax yaraay haddii xukuu soo baxdaad baaritaan ku samaysay ay inta ugu badan sidaan inta ugu badan hortay waxay badanaa dameeraha inkastoo horta caam ahaan soomaalida ama dhulka qoomiyadda soomaalida ee degtoo dhan ay ku nool yihiin waayo waa dhul trobika waa dhul kulayla inta geeska africa isku wada daro dhul kulayla xigeena deegaanada soomaalida deegaanada soomaalida qoomiyadda soomaalida degto marka deegaanada ibraahim oo ma degna deegaanada soomaalida aan leenahay haddaan degno waynu ka guuri lahayna way ku nooshay dame way leeyihiinba aad iyo aad dhulkay ha dhulkay dhulkay ilahay ku socraa lahow aye markaa horta si fidsan bay ugu wada nool yihiin oo ha ku bataan gaar ahaan waxay aadka ugu badan yihiin dhulka hawdka iyo banaanada inkastoo dhulka buraana la isticmaala waayo labadaba midda waxba loo isticmaala kuwa dadka hawdka iyo miyiyada iyo inta badan dhulka geedgaab kaa degan biyaha ka fogaanshaha biyihii awrta iyo dee dameeraha waxay u isticmaalaan biyaha inay ku dhaansadaan kuwa buruuna saas oo kale oo imika qaybo ka mid a dalka xagga imika etoobiya soomaalida degan iyo gobolada soomaalilan horta aad waxay ugu badan yihiin gobolada galbeedka iyo soomaalida waa galbeedka aad ugu badan yihin waayo waana beeraley beeraha way u isticmaalaan sidan kalena caadi way rartaanoo waxbay ku qaataan. markaa mar kasta dhulalka buuralayda oo beeralayda ah ayay kaga badan yihiin dhulka banaanka ee fidsan ee hawdka. markaa aad iyo aad waxay ugu badan yihiin gobolada galbeedka iyo dhulka gobolada soomaali galbeed ee etoobiya iyo gobolada soomaaliland ay aad ugu badan yihiin gunaanadkii baynu kusii durkaynaa doctor ibraahim waxaan jeceloon inaad in yar igu noqoto dameeraha
waxa ku dhaca xanuuno. Marka xanuunada ugu caansan deegaanadeenna maxaa ka mid ah? Horta xanuunada ugu badan ee deegaamada Soomaalida isku wada daro kusoo noqnoqda ee dameeruhu ay dhintay, horta dee maadaama oo daryeelka dameeraha loo qabaa uu yar yahay, wax kastoo daryeel waaya wuxuu u dhintaa darxumo. Oo imika dameerihii marka la siin waayo calaf ku filan, marka la siin waayo biyo ku filan, wax kastoo soo weerara ruuxa dhow ku dhaca, si yaroo nugul way u nuglaanayaan, si nugeyn ugu dhimanayaan. Marka talabaad waxa weeye dhibaatooyinka kasoo gaadha rarka, oo imika inta ugu badan dameeraha waa lagu shaqaystaa, waxbaa lagu qaataa, biyaha lagu dhaamiyo, rarka garbaha wax laga saaraya dhabarka ay dhibaato kasoo gaadha, taas oo aan loo turin oo aan la iskula dayin in inta yar yihiin aan la xakamayn. Taasna hadhow waxay sababtaa mid hadhowte dhibaato ku noqota dameerka. Talabaad waxa weeye dameeruhu inay gaboobaan oo layska tuuro oo iyadoona dhibaato kala kuwa, ama in dameerka iyadoo la wato la isticmaalayo oo lagu shaqaysanayo inuu ama meel ama inuu dhaco ama in shil kale soo gaadho gaari wax ku dhaca, taana qaar fara badan bay dhacdooyin badan oo intaanan ka warqabay in badan oo lay sheegayba oo la soo wariyay, intay lacagta dadka mulkiilayaasha ay lacagta intay qaataan bay iska sii daayaan halkay ku daweyn lahayd. Marka dameerka lagu shaqaystay oo lagu macaashay ayaa markuu garba beelay la sii deynayo, la dayacayo, waan la daryeelay. Ha, subxaanallah, waa dulmi aad iyo aad u cajiiba weyn. Marka ha dhibaatooyinkaasa iyaduna haysta. Marka saddexaad ee ugu badan xanuun baa jira caano oo xanuun, laba xanuun baa jira. Mid waxa weeye shuban ku dhaca oo qaar markan baarbaarna hergeysa dhaameelkan geedkan garawaag ayay ka qaadan quraan ay ku shubma oo shuban degdega ku dhaca, kaasoo marka dambana u dhintaa. Markay dee xayawaankii awalba bahal kaasoo awalba aan la jeclayn oo loo darnaa marku xanuunsado cid ka warqabay sidii hadalkiisa bada. Dhulal imika Soomaalida kamid ah sida Kismaayo, xagga Soomaaliya dawaa bay ku gureen badaramadoodawo darama doolaysaya suu shaqeeyo oo jirkii gelinaysa energy waqti dheer buu shaqeynaya, si xawliyana wuu shaqeynaya, hadhowna dhibaatadii way ka go'antay isagay kusoo noqonaysa, sarkad bay ku yar ridaysa. Marka xanuunka tirfaca la oran jira ugu caansan dhulka Soomaalida ku habaari jireen Soomaalidu marka strangle baa loo yaqaanaa Englishta, marka bacteria keenta staphylococcus la yiraa nooc ka mid ah. Marka dameeruhu ku dhaca dameeraha halkuu ka abaara waa caloosha ka abaara inta ugu badan oo contagious shuban buuxaya ay ku keena xoolaha. Shubanka marka laga yimaado calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah muscle discharge, dareere lagu arko sankooda, iyo inay qanjidhadu bararaan galaadiskan jirka ku yaal oon hooseeyo afarta lix weeye. Marka taasaa lagu kartaa talaal baan u leeyahay caadi ahaan, oo Afrika caadi oo hay-adda caafimaadka adduunku talaal bay ku talagashay, talaal baa lagaga hortagaa si safmara hadduu deegaan ugu jiro. Laakiin haddii aan waxba laga qaban oo xaaladu isu xumaato, kusaaba inuu xayawaankaasi degdega inuu dhinto dameerka. Waxaan maqlay xog ah qaar Soomaaliya oo igu yidhi dirfucu wuxuu ku dhalan jiray shimbir baa soo cararta cawska kaga xaarta dameerka, waxyaabo dee aan loo hayn caddaymo. Wax kastoo khuraafaadana waxaa ka haboon waxa la baadhay ee bakteriyadii wixii keenaysay, dee si demokras laabtee inta lagu baadhay laabteedna la ogaaday oo saa markaa lagu soo shaacsaaray. Maasha allah Ibrahim, aad iyo aad baad umahadsan tahay tacab badan baad runtii samaysay, iyo muxuu dhigaal loo aayi doono oo dabcan dadkana wax wadin ku kordhin doona, wacyigoodana dhisi doona insha allahu tacaala. Dadkuna xog badan ay kala bixi doonaan. Ugu dambeyntii buugaaga Duunyadii la Dayacay ee aad kaga hadlayso dameeraha aad ka qortay, maxaad leedahay wacyiga dadka Soomaalida uu ka bedeli doonaa? Insha allah dulahay ka dhiga, waxaan rajeynaynaa waxaan rajeeya si guud waxaan u rajeynaynaa inuu insha allah dulahay ka dhigo noqoto ibafur dhacanta muddada badan banaanayd buuxiya, iyo inay tacadiyadii joogtada ahaa ee cirooliyo caruurba ee af iyo adinba lahaa ee dameeraha lagu hayay, in dad badan markay arkaan in adduunka waxna deer ilaawayaan aada u xasuustaan meelo Masar ka mid a iyo Nebaal iyo dalal badan oo adduunka ka mid a dameeraha, weliba Yurub dalxiis ahaan baaba loo adeegsadaa
oo dadka dalxiiska inta la saaro ayaa lagu soo wareejiyaa buuraha iyo loo isticmaalayn gnaysasda marka sida hadday xagga wanaagsan haddii looga faa'iidaysan laasda dadkaas oo kale wax badan oo mafacana weyn oo leeyiba waynaga guryihii ku dhisanay boyis ducaaday wixii sheegay bergii adigu dagaaladii sokeeya ka dhaceen somalilan dowladda dhexe in kuwii lagaga baxayay hargeysa oo qofkii dameer lahaa kaalintu ugu jiray de ilaahay ubaa garanka wax kastoo dee qofku reerku lahaa uu ku qaadanay ama burburkii soomaalida aad bay ugu ahay marka bahalka hadday nolosheena saa ugu dheernasan ee manfaca badan iloole gaboodfalka iyo gefka lagu hayaa inuu joogsado ayaan ka rajaynaya oo markay bulshadu akhriyaan uu midhadhalka kasoo baxaya sidaa noqda insha allah ilaahay ka dhigo iyo inuuba fur noqdo aniga dadka iga dambeeyana insha allah ay ka xigan doonaan qaar badan oo kalena insha allah wax laga qori doono oo bal hadda dhankooda loo soo jeesan doono la eegi doono duala ka dhigo maasha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay dr ibraahim maxamed kaahin dr dhuxul san horey kusoo sheegay ibraahim waxa weeyaan waa nin bartay aqoonta caafimaadka xoolaha waana ku shaqeeya hadda wuxuu joogaa dalka uganda halkaasuu ka diyaarinaya shahaadada labaad waxa weeyaan fadhigiisu waa hargeysa marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaa kaloon uga mahad celinaya fursada qaaliga aan isu helnay iyo dhiganaha uu ka qoray dameeraha iyadana aanu gorfeynta ku samaynay insha allahu tacaala waxaan filaynaya inay xugun idinka baxday dadkana waxaanu rajaynana iyaguna inay soo bixi doonaan dad badan oo haliyeeye ah oo ibraahim garba u noqda oo dameeraha u hiiliya maadaama dameeruhu mafac badan ay u leeyihiin dadka soomaalida ibraahim aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed waxaad idinla socodsiinayey anigoo ah cabdishakuur maxamed muuse tan iyo kulankeena dambe insha allahu tacaala waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.